Soomaaliya guulba u rajaynayaa, Soomaaliya inay noolaato. Soomaaliya waxaa u rajaynaynaa guul iyo farxad, inaan ku waarno guul iyo farxad iyo nabadgelyo, oo israacno oo xamar laga xukumo gobollada la baxay Soomaaliland. Soomaaliya waxaas ma jira, waa khuraafaad. Soomaali jabuuti dalkaygaa la qaybshay inay hal gacan iyo hal far noqdaan. Waxaan rabnaa herer, herer, herer iyo wajeerey, Hawdi iyo Nugaaley. Waxaan haysto maanta waa ku hureyna caasimada Soomaaliya, herer bay ahayd. Maantana xayla maryanaa ku baashaalay, laakiin waa soo xoraynaynaa. NFD waa soo celinaynaa, Ugaadeeya waa soo celinaynaa, heererna waxaan ka dhiganaynaa caasimadayadii siday ahaan jirtay. Caasimada Soomaaliya herer bay ahaan jirtay, waa ku noqon dhulkayaga madaxweyne kasta oo yidhaaha ee waa idin siinay. Itoobiya lama siin karo anakaa iskale, hadday ka soo harto kablala xaa iskale, hadday ka soo harto.